بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي wanaagsan waan meel kasta adduunka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka fikir iyo aragti oo aad ka daawateen baraha bulshada isla markaana ay nadaadihinayeen aniga oo ah Naasir Cadaad iyo Ustaad Cabdulla Shafay iyo wariye Maxamed Sharaf runtii barnaamijkaas qaybtiisii koowaad waxaan uga soo hadalnay salaada iyo ahmiyadda ay leedahay barnaamijka labaad waxaan uga hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay khushuuca khushuuc markaad maqashid waxa kugu soo dhacaysa salaad iyo khushuucna ma kala maarmaan waxaan rabaa Ustaad Cabdulla Shafay inaan weydiiyo sidoo buu qofka ku yeelan karaa ama u heli karaa khushuuc maxaa yeelay khushuuc iyo salaad sidaan sheegnay ma kala maarmaan ku soo dhaw Cabdulla بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ناصر ولا الآد مكو سلام يا داوديا شقيمة له دنيا ملك جوجانا وحلا هاي كسر دوادة برنامج كا فكر ياركتي قيبتي سير لبعض هدي عن جود الجلو ولا سؤال شادي أهي خشوع صلاة sidaan qaybtii koowaad uga hadalnay waxaanu tilmaanay ahmiyadda weyn ee leedahay in salaada khushuuc lagu tukado salaada khushuuc lagu tukado iyo salaada aan khushuuc lagu tukan farqi weyn baa u dhaxeeya ugu yaraan tijaabadaanu sameynay ma oranayno ugu yaraan tijaabadaanu la sameeyay oo aan idin tusnay oo wariyahaasi uu sameeyay Axmed Khawaadir uu sameeyay waxay inoo muujisay in farqi weyn uu jiro qofka salaada markuu khushuuc ku tukado iyo markaan khushuuc ku tukado markuusan khushuuc ku tukan inaanay wax badan maskaxdaada saameyn badan ku yeelanaynin marka aad salaada khushuuc ku tukatid in ay saameyn ku yeelanayso laakiin anigu taan idiin sheegay waxa weeye waa tijaabadaydu qofeed anigu salaada markaan bilaabay inaan khushuuc ku tukado isbedel weyn baa noloshayda ku dhacay taas baan idinku doonayaa inaan idinku dhiirigelinayaa inaad samaysaan qofkii salaada tukadaana oo khushuuc ku tukadaana falillahi alhamdu waxa aan ka hadlayo waxaan rajaynayaa inuu dareemayo qofka salaada tukada ee khushuuc ku tukanna waxaan rajaynayaa inuu bilaabo inuu salaada khushuuc ku tukado qofka aan salaada tukanna sidii markii hore aanu tilmaamay walaalo waxaad waayeysaa waxa ka maqan nicmadii adduunyada oo dhan kaale oo nicmadan adduunyada bini aadamka oo dhan u raadsanayo walaal horta kaale marka haddaan su'aasha jawaabteeda ku soo noqdo khushuucu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay salaada khushuuc la'aanteeduna dhadhan ma laha inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga ajar siinayo waan rajaynaynaa laakiin macnihii iyo dhadhankii iyo faa'iidadii loo baahnaa qofku inuu ka dareemo noloshiisa kama dareemayo haddaanu salaada khushuuc ku tukan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfo waa runtii waa talooyin iyo fikrada aad iyo aad u fiican Ustaad Cabdulla haddaan ku weydiiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay liibaaneen kuwa salaadooda ku khushuuca marka liibaanta iyo khushuuca muxuu yahay saameyn noocee ayay ku leedahay salaada khushuuca qofka muslimka ah waa sax Naasir إلهي سبحانه وتعالى وعليه قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ليبانتا الدنيا ده ليبانتا آخرة وحيكون حرانتا هاي صلاة خشوعية بالعكس كده كله ليبان لأنت الدنيا ده ليبان لأنت آخرة بنا وحيكون حرانتا هاي صلاة أو عن خشوع لو تكن أما صلاة ولا تكنم مركا فرنتي اسكو حران واي وحن تلماني قفكو faa'iidooyinka tirada badan oo qofku marka uu salaada khushuuc ku tukado uu helayo haday noqoto inuu qofku xasilooni helo oo at bin aadamku dhan uu wada raadinayo waxa arinta labaad ee qofku inuu raaxo helo oo ta bin aadamku dhan uu wada raadinayo arinta saddexaad oo qofku inuu farxad helo oo ta bin aadamku uu raadinayo waxaan tilmaamnay inaanu maalku farxad keenin laakiin farxad waxa keena salaada khushuuc lagu tukado sidaa daraadeed qofka waxa kale toona tilmaamay in qofku inuu go'aan sax noloshiisa qaataa ay ku xiran tahay inuu salaada khushuuc ku tukado waxa kale toona tilmaamay inuu salaadu ka caawinayso sida nabiga kaleey salaatu wasalaam ina baray qofku marka uu muraad leeyahay
dan leeyahay laba arrimood uu kala dooranayo go-aan saxa uu qaadanayo inuu salaada khushuuc inuu salaad tukado salaada istikhaaro la yidhahdo khushuucna ku tukado sidaas daraaddeed waddadii saxda ahayd ilaahay uu ku hanuuninayo go-aan saxana uu qaadanayo sidaa daraaddeed liibaantu walaal waxay ku xidhan tahay salaada oo aynu khushuuc ku tukano waana waxaan kala maarmin waana mashaakilaadka nafsiyan iyo dibudhac iyo mashaakilaadka caalaman islaam haysta waa arrinaynu dhadhankeeda haddaynu adduunyada islaamka nahay waa arrinaynu habeen iyo maalin la dhaminayno mashaakilaadka nafsiyan burburka qoys burburka qaran burburka ummadeed dhinac walba inaga haysta waxa weeye salaadan khushuuc la-aanta la tukanayo xumaantii reebaynin uun la iska wado marka walaal liibaanta adduunyadu iyo ta aakhiraba waxay ku xiran tahay haddaan soo koobo su-aashaadii jawaabteedii salaada oo khushuuc lagu tukado marka xiriir weyn baa ka dhexeeya jazaaka allahu khayran su-aashaas su-aal u yara dhow waanu tukannaa salaad badan ayaanu tukannaa dad badan ayaa salaada tukada salaadaas saameyn kuma laha nolosheenna barnaamijkii horena waxaad soo tilmaamtay salaada inay saameyn weyn ku leedahay qofka biniaadanka noloshiisa ma la oran karaa marka saameyn la-aanta waxay ka timaaday khushuuc la-aanta oo haddii hadda aan dib in yar cajal ku celino bal khushuuca iyo saameynta salaada maxaa yeelay sidaad ogtahay ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar salaada waxay reebtaa xumaha iyo munkarka ayay reebtaa dad badana waxaa jira tukada haddana xumo iyo munkar la yimaada marka yani sidee laisu waafajin karaa waxaan filayaa inaad naga qancisid ilaahi subxaana wa tacaala ha ku sharfo mahadsanid naasir waa su-aal runtii aada u qiimo badan walaal su-aal aada u qiimo badan weeye salaad baynu tukanaa nolosheennana isbedel weyn kuma samayso salaad baa la tukadaa xumaantii baa la daa'ima salaad baa la tukadaa wax badan oo xumaana la sameeya arrinta marka walaal meesha iska qabsan laada waxa weeye sidii qaybtii horeba aan tilmaannay salaada khushuuc la-aanta la tukadaa wax badan qofka noloshiisa raad kuma yeelato waana tii aan tilmaamnay in dibudhaca weyn ee muxuu ahaa bulshadeed iyo mashaakilaadka nafsiyan ee ina haystaa ay keenayso salaada aynan khushuuc lagu tukanayn qofkii walaal salaad tukada hadalkayga waan ku celinaya korna waan u oranaya walaal qofkii salaad tukada oo salaadu aysan xumaanta ka reebaynin oo salaadna tukanayo xumaanna samaynaya walaalow gacaliyo khayr alla badan allah ku siiyo qof wanaagsan baa tahay isku day salaadaada inaad khushuuc ku tukatid waxaana damaanad ku siinaynaa in xumaanta aad samaynaysaa ay kaa yaraanayso oo kaa istaagayso oo aad bilaabaysid waayo sidaanu tilmaannay salaada khushuuca lagu tukadaa qofka wax badan oo badan oo badan bay u taraysaa wax badan oo badan oo badanna way ka reebaysaa markaa salaada oo khushuuc lagu tukadaa waxa weeye qofka wanaag badan buu helayaa salaada oo khushuuc lagu tukadaa qofka waxay ka reebaysaa mashaakilaad badan waxay ka reebaysaa qofku inuu xumaantii muxuu ahaa iska yareeyo wuxuu helayaa qofku inuu go-aan saxa qaato marka walaal waxaa isku xidhan salaada sida ilaah subxaana wa tacaala sheegaya inay salaadu xumaanta reebto salaada xumaanta reebaysaa walaal waa salaada khushuuca lagu tukanayo waayo maxaa ku xidhan waxaa ku xidhan aayaddii hore ahayd qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waxaa liibaanay waayo walaal xumaantu qofka bini aadamka way gubtaa qalbigay ka gubtaa way qaybta istiqfaartaynu uga hadli doonaayo qofku xumaanta culays bay ku tahay iyada xumaanta uu samaynaya welwel ku ah xumaantaas si qofku uu uga joogsado walaal waa inuu qofku salaada khushuuc ku tukada qofku markuu salaada khushuuca ku tukada waxaa yaraanaya xumaantii iyo faxshigii uu samaynayey wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxa leh wuxuu ku go-aano saxuu noloshiisa qaadanayaa wuxuu dareemayaa qalbigiisa ka dareemayaa raaxo wuxuu ku noolaanayaa nolol farxad leh marka walaal runtii waa nasiib darro caalam alislaam dadka muslimiinta a markaynu nahay waxaynu haysanno iyo sidaynu u nool nahay laba arrimood isqabta ma aha waxaynu haysanaa liibaantii adduunyada iyo liibaantii aakhira gacanteenna ku jira waxa bini aadamka aan muslimka ahayn raadinayo oo lacag ku bixinayo oo u safrayo oo waqti ku bixinayo baynu inagu lacag la-aan ku haysanaa oo ah salaad aynu khushuuc ku tukanno mana tukanayno haddaynu tukana khushuuc la-aan baynu tukanayna walaal marka barnaamijkani macnihiisu waxa weeye inaynu fikirka aynu salaada ka haysano bedelno salaadana
u aragno dhufayskii aynu uga gaban lahayn xumaanta nolosheenana isbeddel weyni ku yimaado marka aynu arrinta fahmno waayo barbaarintii hore aynu soo qaadanay ayaa waxay tilmaamaysa qofku salaadu inay culays tahay in culays ay layska tuuray ay tahay muxuu ahaa mahmaayo foolxun laga sameeyey salaadu waa naxariis salaadu waa nicmo waa waxa bini aadamku raadinayo salaadu waa farxad marka walaal nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam maal adduunyo ilaahay ma siinin haddii ay tahay waxa nolosha farxaddeeda keenayaan ilaahay wuu siin lahaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey salaad uu ku raaxaysanayo farxaddana ah taas ayaana innagana muxuu ahaa inoo ah dhufayska aynu xumaanta ka gelayno dhufayska aynu magaranaysaa fafiruu ilallahi xagga ilaahay usoo cararayno dhufayska aynu xumaanta iyo shayaadiinta insiga iyo jinnigaba ka gelayno aynuna ka helayno raaxa adduun iyo mid aakhira aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ustaad cabdullaahi shafay ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo runtii barnaamijkan intaysan dadkaba gaarinba anigii kula daadihinayay ayaa ka faa'iiday waxaana filayaa walaalo badan inay ka faa'iidi doonaan baaraka allahu fiikum waa walaalkii naasir cadceed iyo tiimka fikir iyo aragti cabdullaahi iyo maxamed wariye maxamed sharaf oo idin leh waa Copenhagen magaalada Denmark. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.